ninkii ugu horeeyeen jeclaadana uu ahaa waqti adag baan isla soo marnay jacaylkiisii kumaan guuleysan heer wuxuu gaarsiiyey uu fuaad aniga dibii soo jeclaado markuu heesa caana ii soo bandhigay siduu ii jeclaaday umaan jeclaan laakiin wuu ku tixgeliyey maadaama jacaylku horeeya iga soo xumaaday xamaasada igu kacday si khaldan ba wax loo arkay nin reekoo furaho gabar sirxayo buuq ba laygu furay ninkiioon meherba ii soo bandhiginoo duunitaankiiyo rabitaanki un raba markaa ma idinkoo weli aan fu-aad kala tegin ayuu daa-uud ku jeclaaday aniguna ii guursan ayuu inankani heestan uu ii sameeyey beydka hore jacaylkiisii himiladiisii buu ka hadlay beydka dambena dhagxumadii iska faaftay naceb wada jirkeenna dhowr abwaan buu heesta weydiistay laakiin nasiib uma yeelin cabdiqays buu yeedhay cabdidhuux buu yeedhay abwaanin badanoonan weligay la kulmin waad la kulmi doontaana aanan islahayn markaan markii dambe aan gadaalka fahmay heesta maalintii la tumayay waan ag fadhiyey maan fahansanin aniga lay samaynay nuuradun baan ku war helay dadka in badan baan heestaa aqoon u lahayn qisada ay ku fadhida heestaasi iyo macnaha ay gudbinayso qamar suudaan la leeyahay anigoo xamar jooga oo abakor bilaa buuq igu yidhi weliyaatana gabadhii heesta loo sameeyey baa joogtaa ilaa wariye cawke intuu waraysi ka soo qaaday uu yidhi gabadhii halay tuso ayaan xaqiiqsaday horta maalintuu cawke yidhi gabadha heesta loo qaaday wuu qalantaa oo heesta daa-uudba kumu luuqayne markii ugu horreysay guullana ku luuqeeyey daa-uud laakiin waxaan xasuustiisa aan kusoo xusay aan kusoo gaabinayaa allah uu naxariista maanta uu iga hooseeyaaye ninka wuxuu ahaa farxaddiisu ay ku xidhan tahay fanaaniinta waaweyne waa beri